السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لدي ذقالك إمال كستب أدونك دعال سكتشوغ وحان إذن الله يحي كسر دواذا نعيمة برينك إيو شانل كيدا انتا كدب ولا ليالو مانتا صدع وانك وجدان وحا انكهد لايا ننكاس ما عرقتي هندي اه وانين هندي وانين يوتوبر اه اما هنجري وانين اكتر هنجري محا مركا كودا اي ولا ليالو ان هورت سينو او اغن حيبا اما صومالي احو اما وحن كوري اجانب كلا احو اما مدكلو ملكلا كي منقو هورت وحن دينري karoonihii siyar siyar buu adeeganayaa wuu adeeganayaa waan kuur wuu adeeganayaa waxaan kuur sida ma aragtay isla duu dadka ku guranaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala inaga iyo intan jecelnahay iyo intan ka naxeyno iyo inta walaaladeena iyo inta muslimka iyo inta bin aadankaaba ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma aragtay ha ka nabadgeliye saa ogtihiin dad fara badan oo caana dad fara badan aan caanahayn dadka calashan karoonu ma kala yaqaano yaa caana yaa maxay to yar يا وين يا محيطو هير هبلا يا هير كان من ما كلا يقان كارونه وا really ماذا فكر ويان وحن قولي داد كدن ساو دو غار صدا ان ولا ليالو سيدا اتقانين نين كان عان كاه ما عرقت اللي راه دو راهول مجعيسا رونتي هدان ما عرقت سخالة ما عرقت برنونسيشن كوشيغايو إذن كنا ماشي على وإلي شيك دونتين لكن waxaa la yidhaahdaa Rahul Vohra baa la dhahaa wuu dhintay maalin dhaweyto ayuu dhintay oo wiigii hadda wiigan hadda lagu jira ah wuxuu jiray 35 sano marka daqiiqadii ugu dambeysay calashan daqiiqadihii noloshiisa ugu dambeeyey intuusan nolosha ka tagin waddankan ka tagin ama ifka ka tagin noloshiisa daqiiqadihii ugu dambeeyey baa wuxuu duubay video fiidiyowgaas markuu duubayna fiidiyowgaas oo weliba argagax dhaliyey oo ma aragtay dadka bulshada ka soo jeeda waddanka hindiya aad iyo aad iyo aad iyo aad ma aragtay caloosh u wareejiyey ama ma aragtay calool xumo maxaa la yidhahda ku abuuray dadka kale ee bini aadanka ah ee ma aragtay bini aadanimo ninka uga naxaayey ama ma aragtay maxaa la yidhahda yaqaanayna sidoo kale ka sii daran sidaas oo kale iyagana ma aragtay dee argagixis ku abuurtay argagax because everybody knows dhammaantan waynu ognahay inaynu wada dhimanayno oo one day meeshan ka tegayno oo ifka aan ka wada socono laakiin siyaabo kale ayaa ma aragtay qofba sib u socdaa wadku intuu kuu yimaado ma ku dhahaayo maanta nafta kaa qaadiya hebel baa lagu dhahaa ana hebel baa lay dhahaa maanta waxaan ku yiri wadkaagii baan ahay waa ku dilayaa ma dhahaayo waddanka hindiya horta saad u ogtihiin bagaays koronihii ayaa wuxuu ku haayaa ama cudurkan dilooga ayaa wuxuu ku haayaa dadkii fara ba'an buu ku hayaa maadaama uu fara ba'an ku haayo ninkan ayuu ku dhacay Rahul oo sidaan idin soo sheegay youtuber caan ah ama jilaa caan ah oo actor caan aha ayuu ku dhacay wuxuu u sheegay video horta balaan halkaas ba video ga soo saaraya waa kana video ga horta balaan yara dhageysano waxa uu ku hadlay anigu of course waa ka halkaas maaragtay ka hadlayo أنا ما أعرف ما فهمه هندسك أما أفكر كوه الله يندوق ما فهمه لكن وحن فهمه يا قرال كل لغة قرأ أيان ما أعرف آخرنا يا وحل يري إن يركهر أنت أنا ما أعرف تي نولشيس وجود مرتد نولشيس وجود بيه أيو ما أعرف تي فيديو عن دبي إسقى أولى وال سيف جرين كري هدي ما أعرف تي أسفي عن لإيدا ويو أما أنا ما أعرف تي treatment fiican aan helo laakiin buu yiri hadda waan tagayaa socod baan ahay waanan dhalan doonaa mar labaad buu yiri I don't know diinta waa mise aniga waruma hayi calaashan wuxuu yiri wax alla wax kasta oo hoob ah ama rajo waan rajo dhigay buu yiri
isaga oo sii wata hadalkiisii ninkan ma aragta jiray soddon iyo shanta wuxuu yidhi neeraska intaad wacato ayaad neerastu wuxuu yidhi waxay kuu imaanaysaa buu yidhi after 1 hour adigana markaa sheekadu waxa weeyaan buu yidhi waa inaad waa inaad adigu isku filnaataa buu yidhi inta neerastu kaa maqan tahay haddaad maanta dhan wacayso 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 calashan qof kuu imaanaya ma lahan laakiin buu yidhi dee anigu waan accepti gareeyey waana socdaa waxaanse buu yidhi arkayaa dadkii kale oo oxygen-tii ka dhammaatay oo siday u joogaan calashaan iyagoo soconaya dhacayo dhimanaya ayaan u jeedaa buu yidhi hortayday ku dhimanayaan marka wiilku qofkii ka dhammaado calashaan oxygen-tii baa ka dhammaatay maadaama oxygen-tii ka dhammaatay iyagoo ag soconaya ayaan arkayaa buu yidhi dadkii qofkii hadda hadlayayo calashaan tego aakhiro aaday marka aniguna hoobkayga waa dhigay oo calashaan wax alla wax alla waxaan ka qabo malihi calashaan wax rajo ah iskama qabo waxa uu calashaan videogan uu siiyey xaaskiisa xaaskiisa ayaana ma aragtay instagramka kusoo boostigaraysay waxay kaloo kusoo boostigaraysay meelo fara badan dadkii ma aragtay isaga taageeri jiray ama maaragtay yaqaanay maadaama nin caana oo la yaqaano uu yahay aad iyo aad iyo aad iyagoo maaragtay governmentiga maaragtay hindiya ka maxaa la dhahaa ka cambaaraynaya sida uu maaragtay koronaha ama sida uu xanuunkan maaragtay dilaaga ula dagaalamay ama aanu maaragtay dagaal fiican aanu ugu muujin oo maaragtay uu dhayalsaday ayay maaragtay halkaas maaragtay hadalkiisii uu sii wataa oo dadkii maaragtay ay leeyihiin ma aadan si wanaagsan calashaan uguma aysan diyaar garoobin xanuunkan dilaag ah oo ma aragtay sida wadamada qaar lockdown lama gelinin dadka waxay bilaabeen inay ma aragtay doorasho iska galaan inay doorasho ma aragtay markay doorashada dhameeyaan ay daanseeyaan oo ay meel ma aragtay dee ku jaasaan oo dadka badan isugu yimaadaan oo qofkii maaragtay doorashada ku badiyey ama kuwii doorashada ku badiyey maaragtay loogu hambaliyeeyo that was too much bay ku noqotay waxay ku noqotay hee too much bay ku noqotay dadkii maadaama dadkoodi saa u dhimanaayo waddankaas intaynan runtii dad farabadan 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 ayaa ku dhintay kanoo keliya maan of course kan messagekiisii maadaama uu youtuberna ahaa oo qof caana uu ahaa qof oo ma aragtay maxaa la yidhaahda actorana uu ahaa messagekiisii last minutekii ugu dambeeyey noloshiisa buu la qaybsaday dadka ama uu inala qaybsaday oo uu leeyahay bal arka dhibaatada ka jirta hospitaalka isagoo ma aragtay bahal yaroo gaasku ka dhammaaday saa afka u saarsaaraya ma fahanteen waa arrin naxdin leh waa arrin runtii argagax leh dadka walaalada ay daawan doona ama halkan iga daawanaya hadda waxa aan uga digayaa walaalayaalow xanuunkan ciyaar ciyaar maaha xanuunkani waad aragteen inagaba dad fara badan oon garanayno hebel iyo hebel u garanaynay ayuu ma aragtay midmid ula baxayaa waan idiin sheegay corona bahalkan corona la yidhahda si fiican buu u adeeganayaa adeeg fiican buu haya waad u jeediin walaalayaalow iska ilaaliya mucjiso kalena dhacdayna waxaan rabaa inaan ma aragtay idinla qaybsado siyayaabaha dadka xaasidiin horta soomaalidu inay isxaasido oo ay dadka ma aragtay koroonaha qaba ay isku xaasidaan oo ay xaasidnimo horta isu qaadsiiyaan horta taas waa 100% waa la og yahay way isa soo booqdaan iyadan booqasho laysugu ogolayn way isu yimaadaan iyadan imaasho laysu ogolayn waxaan ku ori koobkaaga hadday doonaan wax kugula cabayaan iyaga oo maaragtay xanuunka qaba kuu qarnay koornay waa hargabsanahay taa waxaa kasii daran walaalayaalow markaad banaanka aadiin xataa ma aragtay markaad elevatorka raacaysaan ee aad elevatoryada raacaysaan ha farta ha ku taabanin waxaan ku idhi elevatorka gurigaagan ka hadlaynaa iyo meel kala dhanba tag laakiin gurigaaga markaad elevatorka raacayso sidaas marada ugu taabo xusulka ku taabo maxaa la yidhahda albaabka markaad furayso maradaada ma aragtay sidaa intaad ugu qabato sidaa dheh oo ma aragtay albaabka ku fur caruurtaadana bar caruurtaadana bar sababtu ay tahay hadda annaga waxaan aadnay fasax fasax baan ka nimaadnay
إن ما دام فصح كني ما عدني ومركي عيد مبارك ما شاء الله تبارك الله الله واحد ذي كيلا وحتى أنا ذا عيد مبارك عيد مبارك بلد الله دمان ولا له هيك قالك يوتيوب كيك كحيران سوري جايز والله وإذن كيلوبي وحنا ذن له عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ولا ليالو إن ما دام ما عرفتي أن فصح ير عدني وعرفت أن سن سعيد سي هوتيل بن عدنو إير بعد ما عرفتي ده إلين صوير من شبع سنين إلين ما رب ظن ما عرفت أمور لو فكرنا ما دام حنون كانوا وشري إن مركع يال كان مركع إلفيتر كراعي مركع قلب بضو فروين وحنو سك إلى لنيني إنا ساق قبصنا ما عرفت مرضان كقبصنا إنا هل كان حصل كأكل وحياة فرب بظن بعنو ما عرفت يال كان عن بريني إن أنا جون أن سمينني تاس وحي كده جنت حي ولا ليالو بالفيديو بقى إن لقى يفسنا عيا إن ننمع تسعة أو كمرض خير لي هاي عرقتي أي قبطي الصق أو ما عرقتي الباب كله فيا واتنا جايز واتنا وصو سدو تشوجي وخير والباب كيرا الجراعي ومش الباب كلا جراعي إنك ممكن الباب هذا جراعي إنه وينوس جراعنا الباب هذا فرتين ولا القصينا لكن always remember فرت هذا كجراع حتى حد أنا حنوم كنت لاقي تشرين واحد بكتير وذو ذي وحوض you will never know واحد حجز الباب كله حج وذو واحد شوقة هذا ما بلنين كان معجزة ذا كمرض قابتهاي هل صعب لي one hour إن كبدن أيو الباب كله في بل حتى ولا ليا لو إلى دقيست وأكاسة وصوص عضي وصوص عضي كمرض ذو أجيهاي واحد مدين أجيهاي لكن وإيجي يا I don't know مقف بس كإيجي مكمرض بس كإيجي سيقول لي في موجه دان وحالا بدينا يا ننكاس إنو يهي ننكرونا قبا إنو حنون كان دلاغ أه ننقبا أيو إيجيها بل إلهي بان دين كود داري سيد أراب سنة يضي ولي فيا ولي فيا ولي فيا ولي فيا ولي فيا ولي فيا وحو لي في إلا يو ون أور إنكبضن أيا وحالي ريركو بكوس ريركو حيلي ينكمرات إلا one hour وحكة بضن بو كاميرا دا اللي في What is going on guys أدون كان أن كتشرنو إيمان تشوقنا آمناد مالي Strangers they can do whatever they want وحكة ستاي سمين كان دات كاني آمناد دي واكان أماتي غف ولي بقفك كالها دو ودك أوهايو ولا بالله تلاها دو ودك أوهايو ودك برهرو كتخلص لها لكن إلهي سبحانه وتعالى دادك إسوكو مدني بن ودك وأبتهين وحاكم بذا حد فسحية لقليا سمر با لقليا صومالد واسوضة وعيسا با وكو إيمانا أفر عروري وضطا لقققع درق شان عروري وضطا ولا ليالو إسئل عليا مرك أتفسح آدي سو حد عرور تاد انتاد قوري كحيسد قوري كله قليني هذا قوري بعد كحيسي قوري جيني بعد كتكتين قوري كلاد قليني سا هادي عرور تاد أتربط إن أتفسح لأدو فسح لأد أو ده بدأ يدنا مليار أو ما عرقتي حدود دونو you know فاميلي جاب حتى استقبل مجال ده نحدد الدجن أو مجال نحن أي دقينهين أو أكتها إن الفاميلي جاكا لسيحان كرتو هلا سيحان don't do that صوبوقو فاميلي جاكا وقت لقاضو لقضي لعشي لكن واحد سميسا عرور تادا يأذيقو ميل سيحدا عاد اسكوهو تان إلهي بالله باي محاي ويهي هوتيلير هوتيل ما أودنا أفكار سوال أودن سوماليي إنت يوروب جوكتو إيانا واحي جيدة جوكتا أيان هذا لحد ليا way awooda laakin guri baas oo gurigi ba ay afrika laga dhisaaya oo aan ogeyn cid dhalan doonto iyo cid seexan doonto iyo cid cun doonto iyo cid cabbi doonta ayaa dhiseysa arurtaada intii yareeda lagu yiri ku damaan shaad oo fasax ku geey oo ma aragtay meelo yar yar ku soo marmarina akbada lagu gala يا أدي أوليكي بابا هبر أفريقيا جوكت أقولو فيها سلانتي بابا نين أفريقيا جوكت أقولو فيها أنت عارف تقولو كسيح ده that is the problem guys reality أنك هذا لنا so مهي مدة أن هل كان أصدق لي ما أنت وحواء
walaalayaal qof walba uu dhimanaya ma dhihi karno wadka aan ka sii wadka aan ka usi diyaar garowno laakiin waxaa jirto waxa la yiraahdo ee ilaahay subxaanahu watacaala aan ku badbaadiye meel baydhsan seexigu ku yidhi haddii maanta inshaaradaasi furan tahay oo red lightkaasi furan yahay tirahdo waa maray hadduu ilaahay ii badbaadiyena waa iga badbaadinaya hadduu ilaahay ii qoray hadduu ilaahay ii qorayna ma aragtay waa dhimana of course waa dhimane waaliba si xuna u dhimane so muhiimaddu waxa waaye walaalayaalow dad fara badanaa ogahay kow iyo laba iyo saddex iyo afartoona ma ahan ma rabi anigu inaan qofna magacaabo ma rabi anigu inaan qofna dabagalo laakiin iska ilaaliya dariskan aad saa ula wareegaysaan qof walba ilaahay subxaana watacaala bariiskiisa wuu qora ilaa maanta dhalata ilaahay subxaana watacaala bariiskaa ku qora ilaa maanta ka dhimanayso walaalayaalow intaa isleedahay shilinkas meel sii dhigo waxba meela sii dhiganine naftaadana ku farax dadkaaga wax ka sii caruurtaadana wax ka sii so muhiimaddu maxay tahay caruurta guryaha kale aad geynaysaan ee dadka xanuunadii weli qaba ha u geynina caruurtani maxay taraysaa maanta haddaad adigu ka dhimato adiga oo yurub jooga oo aan weliba dardaarmin oo oranin caruurtayda ha qaato maxaal familigaygu ha qaato xataa mayna dardaarmin adina soomaali nahay waa inaynu wax walba maaragtay dhinac walba ka eegno caruurtaada aabahooda halkan jooga single mother ku nool nahay yaa baritool haddaad dhimato horey leh gaaladii aad sii kaxaysanayso ninkii markuu soo baxay yirahda aan arta what are you doing baa lagu leh wariya gabadho single mother bay ahayd adii waxagad ka timi waa inuu ninkii dhiig horle iyo adduunyo horle iyo bele horle iska qaado soo maaha sax walaalaa sababtu waxyaabahaasoo dhan waxaynu isugu sheegaynaa waxa weeyaan waa inaynu xanuunada noocan oo kalaa hadda ninkani wuxuu jiray 35 sano oo keliyuu jiray hooyooyin fara badan aabayaal fara badan oo 35 jira baa jira oo ma aragtay asma qaba oo xanuuno fara badan qaba walaalayaalow naftiina ha eersanina intaas leedihin shilinka hagbada geliyo odayga u dhoofo kan u dhoofo kan u wado kan heble nin africa jooga iphone u diraayaa mid turkiga joogaan waxaan kuwara soo gelina intaad waxa ka hadlaysaan walaalayaalow naftiina ilaaliya ka turkiga joogana waxba u tari maysid ka africa jooga waxba u tari maysid haddaad dhimato laakiin intaad nooshahay ee labada lugood aad isku duwatay aad wax walba tari kartaa walaalayaalow waxani canaan ma aha waxa weeyaan wacyigelin waad u jeedaan albaabka siduu ninkaas u leefaayo aad moodaa inuu waxaad moodaa inuu wax adduunka ilan inuu ice green nacnac inuu cunaya aad moodaa hadhowta maxaynu samaynaa inagu soomaali bayna masaakiin baynu dhodhodho intaan albaabka soo baxna albaabka iska garaacayna hadda reerkaas kamarad bay lahaayeen kamaradaas calashan qabatay laakiin haddaanay kamaradaas qabanin cidina ma ogaanayso de waa iska ordaysaa un karoonina xanuunkiisii iyo balaaridiisii iyo wixiisi uu qabay inaakaasaad ku qaada ma fahanteen walaalayaalow is ilaaliya ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo walaalka iyo aabaha iyo walaasha iyo faamiligaaga inta ugu jeceshahay sa u ilaalan lahayd dadka kale ee faamiliga kalena u ilaali dombi xaasid soomaalida inta isqaadsiisay ee weliba ay isu qariyaan ay dhahaan hargabaa dilay hargabaa ku dhacay hargabaa ihaayo waxaanaa ku dhacay waa wada been war annaga copenhagen aan joognaay o dhan mariga oo copenhagen ba weliba kasii jooga inta qof ee u dhimata you can't imagine war xataa ciidkii ayaa la isu wada tegaya maalintii ciidkii hududhuu hadhadha hududhuu hadhadha war qof walowba gurigaaga caruurtaada shushumo u samayso kackac u samayso adduunye u samayso fasax yar gey wax yar caruurtaada ku mashquuli laakiin ha ku mashquulin inaad faamili kale dusha ka korto ya guri kale guri baan ka saaray carurteeda guri kalena waa geyna xagetaas xagee laga yaqaana ya hadda intii ma aragtay dadkii ciidadka isu tegtegay ee ma aragtay isa soo booqbooqday wuu kacay hadda karooni copenhagen oo kale aad buu u kacay sababta u kacayna waxaa waaye war dadku waaba isxaasidayana they don't care walaalayaalow is ilaaliya ilaahayna subxaanahu watacaala hana ilaaliyo aad baad u mahadsantihiin guys hadduu ilaah awoodda le ka dhigo inantii hablihii ku badiyey laba hablood ba so far ku badiyey brogramkii waan maqnaa iga raalli ahaada because ciiddii baa iga soo gashay iyo fasaxayagii baa naga soo galay markaa hablihii ku badiyey brogramkii maxaa lahaa baktiya nasiibka ahaa hadduu ilaah awoodale ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan ayaan videogu u samaynayaa sida ugu dhaqsaha badan ayaan announcement u samaynayaa
qablihiina halka ay joogaan aan ula xidhiidhaya aan ma aragtay halkan ka sheegaya dadka ku badiyay haduu ilaaha wadale ka dhigo programka I don't know ma la fahmin miya I have no idea laakiin waxaan u maleynayaa dadku ma aysan fahmin saw dad aad u farayar ayaa ka qayb qaatay saw far laba hablood ba ma aragtay ka qayb qaatay programka aan soo galiyay ee labada habloodna insha Allah biidna la soo ugu dhaqsa badan ban video u soo duubaya oo ma aragtay aan u sheegaya dadka ay yihiin ما فهمتين ولا ليالو هادي برنامج كونو كلي اه ما عرفتي حسيني سين اما ادربتين انا كسو ورمو اما كسو هادلو ان شاء الله اي سو شيك هادو الى ودل كدغو ادب اما سنتين سوماليه ملكس ادونك دعليسك جوكتين با اي لاف يو بان اذن لا يحي الهي سبحانه وتعالى خاتم الخير هنو ختمو انا ضد قف دبا اورد قف اسلام عيبتي ساين ود ودنو wax alla wax inooga sidii sagaali ma jiraan wax inooga sidii sagaali ma jiraan walaa qabiilaan ku raacin walaa hooyadaan ku raacin walaa walaalkaan ku raacin walaa ilmahaaga aan ku raacinin adduunka ilaahay qofka waxa wanaagsan inuu samcad wanaagsan ku joogo samcad wanaagsan ku dhinto u kaga tago laakiin dadkii uu sidaa dadka balaayada sa u daba ordaayay aad noqoto maxaa ah ifkana bela ku joogta aakhirana belada suba ku daba socon saam very sure hadaa qof dhib badan ifa ku tahay aakhirana saaso kale le waay marka walaalayaal ilaaliya khayr ba idin rajeynaya waa mahadsantiin I love you man idin leeyahay thank you so much sida ma aragtay aad ii follow gareysaan wallahi abaal baan idin ka haya I love you and see you next video insha Allah oo ah videoga aan ku sheegi doono dadka badiyay programkayga ku nasiibso inta waxaan idin kaga tagayaa I love you and assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye